codkooda noogu deeqayaan oo ay xisbigayga musharaxda soo saarayaan waa mahadsantihiin sharaf iyo qiimay noo tahay gobonimadiinay tahay way muujiyeen codkoodii isbedelinay doonayaan way muujiyeen aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin annaguna waa idin ogaanaynaa isbedelkana qaybina ka noqoteen waa la arkaa codkiinnii waa muujiseen cuduuddiinnii waa muujiseen waxaynoo hadhay maalinta codka oo ah sanduuqa labada codba ku ridaan midna waa wan oo waa musharaxa midna waa nine oo waa xisbiga maalintaasaynu sugaynaa insha allahu tacaala waxaynaga xiga soddon cisho ama bil iyo ayaamo inaga xiga bil iyo ayaamo labada codba soo bixinaysaan reerow soo diyaar ma aha aad baa u mahadsantihiin waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga halkan waa oog waa xaruntii ciidanka qaranka insha allahu tacaala ciidamada qaranka ee xaasaskooda iyo caruurtooda meel kasta ay joogaan waanu bogaadinaynaa waa salaamaynaa waxaanaanu u sheegaynaa insha allahu tacaala inaanu qiimo weyn u hayno u aqoonsannahay inay yihiin calaamaddii qaranka iyo cuduuddii qaranka inay yihiin waxaanu u sheegaynaa inaanu wixii soo maray dhiba iyo wixii soo gaadhay ciwadkeedii insha allahu tacaala diyaar ula nahay inaanu ciidanka dhisi doonno inaanu cuduuddiisa dhisi doonno inaanu saanadiisa dhisi doonno inaanu horumarin doonno in insha allahu halkii ay joogeen halka fiican gaadhsiin doono haddii allah wadalo ku abshira ciidamada qaranka ee fadhiisinadooda kala duwan annagoo salaamad iyo sharaf u hayna ogsoon kaalintay ugu jiraan ogsoon inay bacadka u joogaan ogsoon inay dhiiggooda u daadiyaan naftooda u huraan waxaanu leenahay qaranku idin laawi maayo idin dayici maayo haddii aanu talada nimaadno idin dayici maayo wixii dhib idinka soo gaadhay hogaamiyeyaasha hore xun ee fashilmay oo dhibta iyaga aanu u tirin ciidamada qaranka u tiirin mayno caayi mayno ceebayn mayno dhaliili mayno waxaanuse dhaliilsannahay oo leenahay waxa dhib gaadhay iyaga u sababa waa hogaanka siyaasaddii hogaaminaysay waa madaxweynaha oo ah ninkii loo doortay inuu noqdo taliyaha guud ee qaranka inuu noqdo kaasaanu dhaliilaynaa kaasaanu ka bedelaynaa kaasaanu uga raynaynaa kaasaanu doonaynaa inaanu insha allahu tacaala waxay kaga raystaan muujinno waxaanu kordhin doonaa mushaarkooda waxaanu caafimaadkoodan iyaga iyo ubadkoodaba ka shaqayn doonaa waxa aan sheegayaana musharaxan soo kici doonaan u yeedhi doono ayaa ballan qaaday barnaamijkiisa ay ku xusan tahay halkana wuu idinka sheegi doonaa barnaamijka iyo buuggiisa siyaasadda ayay ku xusan tahay waa kaanu ku wadno waa kaanu ku gelbinayno waa kaanu ku dhisayno waa kaanu ku dooranay waa kaanu idinku dooray waa kaanu idinku keenay kaasaanu doonaynaa insha allahu tacaala inaad nala doortaan soo diyaar uma tihidin soo diyaar uma tihidin xisbigana inaad doorataan soo diyaar uma tihidin labada codba waa idinka doonaynaa musharaxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagarli ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban.